لهاي دعيو دل هاي وانا اقول له وده يا هاي كدي هو سومالينا وانا اقول له وده يا هاي كدي هو سومالينا إلان دبل هاي دعيو دل هاي وانا اقول له وده يا هاي كدي هو سومالينا وانا اقول له وده يا هاي كدي هو سومالينا أدان فرحان دو هاو ايادو او اي نو قروح بدنايد بودان مدح مركو اوغو هوريسي سو دوين تادي اي نو قروح بدناتو او اوح عيابا لغشيجين انغو او اسلاحين طولو ملاوهير كالدات سنتيهين سو دوين تي ايربورك اوح عن لأ هاي اريقو مقعين اكو هادي هادي اياد بادو مهات سنتيهين ادو كو اكو وكيلة كومونة تيغا سو بايلا اياد بادو مهات سنتيهين وحا كرو ايادو نا شرف اينا شايغو سيدي حفلة دي قبارة ومن حونا كحون كهادي iy madaxda kalaba adigu soo dhaweeyseen hoolkii ramada iyadana waxay noqotay xaflad taariikhi ah oo meelo badan baa la iga soo wacay waxa la yiri meena soo ta sidii hore ahaan jirtay bad ku soo noqoteen idi kartaa aad baad ugu mahadsantid ducada adiba keentay adigu hadda burhaanti baa keentay ah burhaanta saad burhaanta uu kicisan burhaanta waxa iska watay madaxweyne ku xigeenka watay oo qof waliba nasiibkiisu ayuu la shirtaga soo ma marka isagaynu siinayna madaxweynuhu burhaanta uu watay baa keentay oo dee in la jecel yahay oo daldan wakiilka aho maxaa ku yidhi aan hore weli loo arago dhexdhexaad aho maxaa ku yidhaahda riximkiisu aada u ballaaran yahay oo bariyo galbeed ba rixim ku leh weeyaano anigu hataa sheega xataa lafsiga arrin aagu baaho waxay مرول لبا واحد مسؤول كتها يدقان كا يدقان كا اي هنا اي محاديسو محاديو يساقو محاديو يدونا اي دقان كورا محاديو يساقو انو محاديو للكوي سيطيقان ومام الكوي سيطيقو ومدحدي سيطيقو وشرعي قود سيطيقو وقفو اليوم يشي ساقو رالي كنقو ايا كم مسؤولية هاي دقان كورا للكو وحد الله هذه لا قرحيو ولا وناجيو oo quraanjada aan la dhibin oo maaragtay shibiraha la dhibin oo xataa ayda la dhibin oo xawayaanka bilaadanka la nabadgeliyo oo dadkana horumarkiisa loo simo oo sharciga iyo dastuurka dejisay la raaco bal ka warraba dhulkuna markaa dhulka kale u faanaa hadda maraykanku muxuu ugu faanayaa adduunka wuxuu ugu faanayaa waxaad aragteen ee marka telefishina laga arka u leeyahay waa jannadii adduunka ay gaadhsiin ee qaar badaha isku gurayaan soo maaha waa maxay dad laba boqol oo sano saddex boqol oo sano ka hor dhintay baa ka shaqeeyey waa dhaxal wey marka bal inaguna bal inta yaraan hayno ina qurxinaa loo baahan yahay mudane madaxna ku-xigeen annagu diyaar baan u nahay dadka iyaga qurbaha jooga gaar ahaan soomaalida joogta meena somalilanta joogta minnesota iyo saaxiibadoodba inaan inla shaqayno oo dadka moralka u dhisno waa yar dhaweyd horta nio busta ina yar fuuree busta mal inaga qaada horta busta iska qaada waa dhaweyd waxoogay busta ah baa dadka fuulay mana hadda madaxweyne ku-xigeenka inaga qaadan maanay mar un baan waayey xarakadii iyo burhaantii iyo balaarihii ka socday somalilan marka walaalayaal waqti dheer anigu doona inaan hadlo laakiin waxaa idiin sheegayaa idinka maaragta saafi doona waan idiin sarayaa waan idiin saray soo maaha xagga sare ka qabsada oo xagga hoosena hagaajiya wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil soo dhawo madaxweyne
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هذه البلد وحنا كانوا مهندقة يا شهد في سكمال لان غير مية بوس وعشرفة هذو قيمة بدل نبقى المسلمين هذه البلد وحنا ست ملايين يدو كل يعني سكور عني هم أنت واشد خير ده عن ليجوا حبيبك كم كويس ودي ما سكور عني ورد يا الله حبيبك ليجوا تلاس نو نافي أنا الحمد لله وحب صنع عني حرام صنع عني كم يبرس اللي بس كسوه ماري سدح مقالو ما سدح كورة ووين فنتي ودهان جاهد ويا أمريكا أما يو اس اي سي شرف يا كرامة يا مغرب يوسف ويين يكون الله حكم العين جالي يصير في عنق يمشي دوي وانا سوق قلب كريح كنت اشكو رسالني هذه آه كان مره بعدي بس حلو اللي ما يدري ما نقيا اورا 10 سنه اسم حسين انا نجو انا نجو دور بلي ما ما صوص على انت بتقول كذا بتقول بلي ورد الدعاء يا سو ريس ما اسكي من دور كله ياش كيف ان شاء الله هذه آه هذا ما بقى يدوب ما نقيا مره بعدي بس حاضر 10 اسم حسين أكلين هون يا ولد. البلد أهربت يعني كأب وعند بعيني يعني. فسعد. وثاني الهوي أنا وصل ما تتأتين كل بجوب يسمعلا. مجالس أنا بدي جوبي. سمعلا يفرج هذي اللي دافع. البلد أسرق في هسري. حاجة سرقة تصل عصايا يمرتها. ترفيقه. قيمة قارة هرت على هاي. بيانك هدول بدو يجوا ترفيق لي هاي. يسقوا حبوا ترى صار يا وساس كتر كريا. oo maanta dib iyo dheef way kala faa'iideysanayaan dadkoodina wax u tarayaan marka maadaama dal yar oo urdinaan nahay dalka urdi kale u baahan yahay hawl adag adag oo ina sugeysa oo ina kama dhalaan rabno waxa midnimadeenu dadkina qurbo jooga dibadda jooga midnimadeenu wax weyn iyo soomaalida u fadhidaa iyo qaranka soomaaliland iyo dadka ka timaadeenad biilka u diraysaan ee maarta ku samray muddo dhowaan tan sanadooda harka iyo maarta iyo dalka burbursan ku soo samray waxay naga sugayaa hawl weyn naga sugayaa hawshaasi qayb weyn ka qaadanaysaa iyad ku leedihiin waan qabaa hadii mas'uuliyadda wadareed la wada qaato nin kasta oo qurba joog oo dibadaha joogay xilka hadii la wada qaato oo si mid loo wada shaqeeyo arrin maxafid baan waxaanu kama dhaleynaa ujeeddadan socon leeyahay himiladan kama dhaleynaa inaan noqono qaran madax bannaan وعدالة سكولاقا وما هناك سمية هي نقاردنا إن شاء الله مرقا وحالا هاي ولي ديودة جوكتا معارضة كنت لحتقيني إنو دل اسمهم باي نوضا قروح بلان نيو البرمان تساعد يالو قروح بحير قيمان دونا ولو كان ضمين دونا لكن سيد دل كانو اسم لاين لقود هالو قروض أي سومانا تو ناس الرئيسو وما دخول داريا من هوري مرد بابا أهد بد ما سنتي هذا البدني إنما هيا نمالين يا مدحوين كحين كوين نكالا ديرقني marka waxa weeyaan aan yaan u dhiibaa microphone-ka su'aasha ugu horeysa dhiibay waa su'aal kooban mudane madaxweyne ku xigeen arrinta ka socota Yemen ayaan rabaa inaan bal wax aad nooga iftiimiso xukuumadda isha ay ka taagan tahay dhaqaalaha siday wax u yeelayso dagaalkan ka socda Yemen iyo Xasan Sheekh oo yidhi سعودي كوكب الله غادي إن هذا صعب هذا لا استعباله هرنت النوت إن سؤال شاع وسؤال وسنتي إن ذلك يمن وذلا إن جار هنوتي أو واحد نود حيا وبعض داير عسى أنا سكسور جند هنوتي زنا بدنو سكر حديهن تدا نقر نير نقال يوح بدنو وذاك نويان مكا كان نو كتاك نويان إن وحيد للاقة مكرو ومضى مرتين جار كان هاي ديار بان هاي لبتنا لما جينا يوحي لا يكرجينا إلى هاي لبتنا كفو ذيو انتا كي كيسيو هدي إذا كنت مادنا وحا لو ديا قروبين سيدا يوبين لو هايين لو عطاقا سنوات يكتكا بانيدا إن السكر ويسان أنو هاينا يانو ديا قروني وحانا كتاقن هاي وحيا كقبت الجامعة دا عربتو يانو ينو ولا تاقيرني arabna marka loo eegana waa deewaa waa reerka noogu sukeeya qoomida noogu sukeeysa runtii aynu wax badan wadaagno xagga dhaqaalada inaado meel ka soo dhiba ka dhacdo kulli
وحي يالنا ساين فايدي ذي خسارة لوي بعدان لكن سواح بضبع نجاح النايو لقال هاوين السامين سا وحكي ما دب بقاش كوحرا يريان ودنا صوتا يمنو دمبي كهور مرتيو لايت اندستريات بوهور مرتي وش ذا يرد بقى غور مرتين مرتين وحيرة شراب كم مرتين أن عيدة بسكوت يدا يعني صابونها قارتي وحبذن بع يا يا نجح له كيني إسلام كان واحد نقول عن جيني يعني حوله هنا يا تجا هذا لا طاي يا ذي مرتي أن أرجع طايبة أو مدة حشكة ما هنا إنه سعود وخلين تبذن مدد حشك ولا شكو بضان ان يحولين وبنيته يعني لكن يوم اتالك يدون تانا عطي مر والبا لم يتوقع بلوض قاد ما نوحر النوم مات حق الله ضي حقا يعني عريقا بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والحمد لله رب العالمين أنا مدح وينك وحقينك وحن ويدين يا مدنا عبد الرحمن سيلعي سؤال كصاب سن حقا أقول سيرادسكا سومالي الآن أما اعترافكا وآه أرن آدي آد مهم وآه وآينان كم أرمين إنا إنو بولكا قادنو أرن تاسنا آني أدعين إني نقاق الله عصنتو وحاند مود اعترافكي سومالي الآن هل كلقر رادي آه أنا قصد أنو هايستوين إي تهي شد آن صحا هين سببتو آمركا آترهدو dad aan marnaba ogoleyn ilaa dawladda Cabdiqaasim baan anigu ogaayoon waxaan ka mid ahaa dadkii 20 ka sanadood ictiraafka Soomaaliland ku dhamaaday raadisteeda kaba badan dhowr iyo 20 ka sanadood marka ilaa dawladda Cabdiqaasim baan anigu ogaa inaanay dawlad Soomaaliya ka dhalata marnaba diyaar u ahayn inay Soomaaliland dawlad gooniya noqoto waxaan anigu arkaa inay tahay leen qalada oo waqtiga inaga luminaya marka waxaan ku talin lahaa ma ahaateedu su'aale arinta turkiga lagu shiro ee laga hadlayo in ama la kala go'aan ama la isku darsamo waa la in naga qaldamay meel kale laga raadiyo ictiraafka Soomaaliland waxa laga wada tusado professor kuna kulli wuu joogaa waa inagu sii biirin kara waxyaabo muhiim ah oo taa ku saabsan taas aan anigu ka hadlayaa su'aasha ictiraafka halkee baa inoo ah balaan bi balaan eegi uu qaldamay waxaan maraynayaa aniga Cumar isku meelo baan taaganahay wax weeyaan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo iyo Vice President Cabdullaahi Ismaaciil Seelici waxa ku dhaaratay oo kitaabka gacanta ku saarteen distoorka Soomaaliland inaa ku dhaqmeysaan distoorkoonu wuxuu qorayaa in gooni sutaaga Soomaaliland inuu muqaddas yahay madaxda koonfurina waxay ku dhaarteen oo kitaabka gacanta ku saareen in gooni in midnimada Soomaaliyeed ay muqaddas tahay labadiinuba kitaabkii baa gacanta saarteen laba muqaddas baa meesha isbarbar yaacaya hadaba iyamaanay waxba ka jirin taas waxa ay ku tusaysaa PML godan bay isugu tagaana akhirtan ka muqaddas la isu tago in la kala booday in waxba la isoo ogoleen markaas sida uu Cumar sheegay habeenkii horena aan sheegay waxay la quman gidaarkii weyn soo taabanay inaynaan ku xiiqine aan meel kale ka raadinno baalka waana ka baxay waa hagaag sida iyo habeen wanaagsan dhamaan
تمكن مالا شقة تمكن
Tu sais, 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 tu